alan sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nala joog oo subskribe saar janalkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa maxaa ka cusub dagaalka falastiin iyo yuhuudda alkasam oo weerar ismiidaamin ah la bar tilmaamaysatay askar iyo xeryo ay yuhuudda leeyihiin dhimasho xooggan ayaa halkaasi ka dhalatay awood xooggan ayay soo bandhigeen iyo muuqaal caddaynaya daroon isqarxinaya islamarkaasina xeryaha yuhuudda ku dhexdhacaya ka dibna qarxaya warbaahinta militariga ee xiriir kale leh guutada alqasam garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee xamaas ayaa baahisay muuqaal muujinaya iyagoo qaadaya dhaqdhaqaaqyo ismiidaamin ahi oo ay ku sheegeen in lagu bartilmaameedsaday askar iyo goobaha ciidammada israa'el qayb ka mid ahi dagaalka daadka alaksa muuqaalkii ugu horreeyey waxaa ka muuqday xubno ka tirsan guutada alkasam oo soo saaray tiro ka mid ahi diyaaradaha drooniska ahi ka dibna muuqaal labaad ayaa diyaaradahani ay ka soo muuqdeen kuwa aan duuliyaha lahayn kadibna soo tuuraya walxaha qarxa oo ay wateen islamarkaasina ku qarxaya xeryaha yahuudda ay degan yihiin saacadihii la soo dhaafay guutada alkasam waxay ku dhawaaqday in ay duqaymo ka fuliyeen bariga miflasim mid kale oo ku dhow saldhigga raciim iyo midka saddexaad oo u dhow xarunta muftaxiim مركز القصة <سؤال> سو تغا دوقاين حماس يهودا يا ولد دوقايم حوغن كا جيسا نيسا مغا لدا قاسا اسلا مركاسنا خريد كا يدو مركا اي حاسو قيان لنا على افايان وهذا هدلي قو تدا القدس ايا وعد مري ان اي جحيم او ديريان هدي اي لوكتا كو سو غلان عيدما يهودا افايان كا قو القدس غرب كا ملتيري غا حركة دا كإسلام كا ابو حمسا او قدبد لدوباي احد دي شلاي اهد ايا in wax iska caabintu ay weli wadaan dagaallo guulo laga gaaray ayuu sheegay wax kasta oo israa'iil ay samaynayso aysan wiiqaynin go'aankayna isagoo carrabka ku adkeeyey in ay u diyaarisay cadaabta askarta gumaysiga ahi ee isku diyaarinaysa inay duullaan dhulka ahi ku soo qaadaan marinka kasa waxa uu sheegay haddii yuhuudda ay soo galaan marinka kasa inay cadaabta u dirayaan abuu xamse wuxuu carrabka ku adkeeyey in dagaalyahannada wa adke da wax iska caabinta ay soo bandhigeen maalin walba macnaha ugu yaabka badan ee ah adkaysiga io iskuduubnida ay kala hortagayaan yani ciidammada gumaysiga ahi wuxuuna yidhi cadaabta ayaan u diraynaa dembiyada cadowga isla weynida maadaama aysan haysan doorasho kale oo aysan guulo waaweyn gaari karin ayuu yidhi waxa uu intaasi ku daray إن إسكعابين تو ايولي ولي سعطو دوقين تا أيكو هايان عيدة مدى يهود مغالة دا قصة إيا مغالو ينكالي لبا توين آد أبادن أي رأيتك وغيسان أيان أيو يري تاني وامد كو كاللفتي حكومة دا حوكو قبسة تاي خيبة كميد آي فلسطين إن أي اسكو دا ييسو إن أي بركع صدد كينا شاهي ايولي ولي لدقال ما يهود أبو حمس وحاو مهد عليا شعب كفلسطين أو شيغي إن أي كوات كيسان يان للكودة أو أي سكودة إن حوق لغو بارك عيو ديك إيا داوع بدن أيا هل كودة دا أيا سمير إيا دلقات بدن أيا يموجي يان سيدا أيو هل الله يان حرية دودة وحوين إن تاسي كودة ري أو يري شعب كيغا إيه عرب تاهي مدى إسلام كأهو عدو غس هنوني يدو حاو غاري نعيب إيا أرغوسي أو كو غرا عيو غريا هينة مساجد دينة دو مركينة يا عرور تينة تانجيو سيداس أو كو قد بيت نما n huruucda caalamigaah isla markaasina yuhuudda waxa ay mudan yihiin in xoog laysaga celiyo sharcigii iyo argoosigii caadooyinka bini'aadinimada ka baxsan laakiin sinnaba uma ay wiiqin go'aankeenna jawaabteennuna way socotaa waxaan dhahayaa ayuu yidhi jeruusaalaam ku soo dhowaada cadaabta أبو حمس وحاو هذا الكيسة كسي دري سلان أو شعب فلسطين وحانو يري سلان إيه بوغادين أو فلسطين وحاو يري عادو غهرير هنا أي كسوغن يهين وحان اللدون إياه إنا ديسكا دعيسان أو آتكا كاتان أيو يري si kastaba ha ahaatee wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan iiraan oo ku hanjabtay haddii israa'il ay gudaha u soo gasho magaalada khasa ay ayagana si toosa ugu soo biiri doonaan dagaalada halkaasi ka socda fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calanidamdiyu maxaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo kordhay dagaalka falastiin iyo yuhuudda siyaasiyiin caan ah oo shir jaraa'id laif ugu jira ayaa ka badbaaday gantaal laga soo riday marinka kasa isla markaasina kabtayda ma aragtay ayaa ka dhacday siyaasi caan ah oo lagu magacaaba dani oo ka tirsan xisbiga kanased ee israa'iil ayaa baxsaday kadib markii gantaal laga soo tuuray marinka kasa ayaga oo warbaahinta lif ula hadlaya ayaa waxaa ka dhacday kabtayda ma aragtay isla markaasina meelaha ayay ku dhunteen hase ahaatee magaalo kasta oo ka tirsan yuhuudda kantaallada xamaas si toosa ayay u soo duqeeyaan wax difaac ah ma lahan israa'iil yuhuudda ayaa isku diyaarinaysa in saacadaha soo socdo ay gudaha u galaan marinka kasa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan yuhuudda waxay isku diyaarinaysaa howlaha ugu weyn ee dhulka kasa inay ku gasho ciidanka yuhuudda ee gumaysiga ah ayaa sabdigii ku dhawaaqay in ay isu diyaarinayaan howlgallo waaweyn oo dhulka ahi iyada oo ay sii kordhayso rajada laga filayo in ay soo galaan marinka kasa toddobaad kadib howlgalkii daadadka al aksa so i d f ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamadeeda lagu daadiyoy guud ahaan yahuudda iyagoo kordhinaya diyaargarowga howlgallada wejiga xiga ee dagaalka wakaaladda wararka ee royters ayaa soo xigatay afhayeen u hadlay militariga yahuudda ciidanku si buuxdo ayuu ugu diyaargaroobayaa waqooyiga howlgalku waa soo socdaa waxaana qaadan doonaa wakhti dheer

iyo ururada argagixisada ah ayuu yidhi afayeenkaasi wuxuu intaasi ku daray dadka degan magaalada kasa waa inay baxaan oo aysan dib ugu laaban ilaa aan u sheegno isagoo raaciyay waxaan u sheegaynaa dadka degan kasa inay u guuraan koonfurta si ammaankooda loo ilaaliyo xamaasna waxay dadka u diideen inay magaalada ka baxaan ayuu yidhi afayaenka yuhuudda janaalka tobanaad ee ay yuhuudda ayaa sheegay in ciidamada yuhuudda ay ku wargeliyeen dadka degan marinka kasa in dagaalka uu socon doono ugu yaraan saddex toddobaad oo kale isla macnahaas oo kale jariiradda wild street journal oo soo xiganaysa sargaal maraykan ahi ayaa sheegay in yuhuudda ay tahay in ay ka fikirto cawaaqibxumada ka dhalan karta oo aysan ku degdegin iyada oo aan la helin istaraatiijiyo buuxdo oo halkaasi lagu wajaho marinka kasa ayaa duqaymo bahalnimo ahay lagula kacayaa yahuudda tan iyo markii ay dhaqdhaqaaq iska caabin ahi ee kala kulantay xamaas iyo kooxaha kale ee falastiiniinta howlgalka daadadka al aksa si ay uga falceliyaan weerarada joogtada ahi oo ay gumaysiga iyo kuwa yuhuudda ku hayaan shacabka falistiiniinta hantidooda iyo xurumadda ay leeyihiin gaar ahaan masjidka al aksa ee ku yaalla bariga qudus ee la haysto dhinaca kale ciidamada yuhuudda ayaa bilaabay howlgal ay ugu magac dareen seefta birta ahi waxayna weli sii wadaan duulaanka xoogga ahi oo ay ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan marinka qasa oo ay ku nool yihiin in ka badan laba milyan oo falastiiniin ah oo ay la ildaran yihiin xaalad nololxumo ahay oo ka dhalatay go'doomintii yuhuudda ee joogtada ahayd laba kun iyo lixdii ilaa hadda go'doon xooggan ayay ku jiraan haddana duqaymo xooggan ayaa ku socota dhinaca kale wararkii ugu dambeeye waxa ay sheegayaan askar <laughs> ka tirsan yuhuudda ayaa lagu dila kuwo kalena waa lagu dhaawacay kadib markii duqaymo ay fuliyeen xisbullah aagga xadkaas iminka waxaa ka taagan cabsi xooggan waa furinta labaad oo yuhuudda ay ka cabsanayaan in xisbullah ay ka soo tallaabto أحد عيد مدى يهود دو وحي كرد واقع إن هالقف أو كرد تيترو كلانا أي كرد واعمين رساس كتمد إنا عن لبنان وحي نكا جوابين حيراد يحر حر مغالوين أدو حدود كحد كحسب الله أي شكتي إنا يدو قيمة كجيسة مركب أي إسرائيل لا دهي أو لغو مغا عاو مركفة إيا شقاليه لا سعودي أي دمشو إيا داو عبكو نقضين دقائستو أغو هدادان حل كخيب كنقون وحا دقائب كتهي دباتر دلقا